kooban ballaadhan oo isugu yimaadeen guddiga xaafadda daruuraha yaalmise magaalada hargeysa ayay kaga hadleen falal ammaan darro oo ku soo kordhay xaafadahaasi, waxaana sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dhalinyaraan haybtooda la garanaynin dadka ay dhibaatooyin kala duwan ugu geysteen xaafadahaasi. Sidoo kale guddigani waxay shaaciyeen in si looga hortago falalkaasi ammaan darro la dhisi doono 17 waddo dhex mara xaafadahaasi oo iska kaashan doonaan dadweynaha degan xaafadaasi, ganacsatada ee dowladda hoose ee magaalada hargeysa. Xubnihii kala duwanaa ka hadlay guddiga, halkaasina waxaa ka mid ahaa Khadar Daahir Cali oo guddiga xaafadda Almis, Maxamed Axmed Hirad oo ka socday xaafadda daruuraha, iyo Axmed Cumar Axmed Daahir oo isaguna ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, waxay baaq u direen qurbajoogta ka soo jeeda xaafaddaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan waddooyinka kala duwan ee laga hirgelinayo xaafaddani daruuraha iyo Almis ee degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacday adigu xisbiga daruuraha iyo caanada saddexda xaafadood, waxaa ka dhacday amni darro xagga dhalinyarada, waxaa ka dhacday, waxaa ka dilaacay qawleysato moobil u muuqdo oo dadkii baankayaa la dhacaya oo tuug waaweyn leh oo dhalinyarada xaafadda qaar ka mida leh oo bareed duhurka 5 galabnimo bilaabmaysa ilaa iyo inta fiidadka 8 ay ka gaarayso. Saraakiisha amniga sirdoonka ayaa nagala shaqeeyey xaafad ahaan in ay u kuur karaan oo nala eegaan. Dabeetana waxaa dhacday aanu qabqabano oo aanu xidhin, laakiin heer waxaanu gaarnay qori qof isagoo gurigiisa garaacaya, gurigiisa isagoo garaacaya, inta afka lasoo qabto kotan inanoo yarar in ay halkan ku baadhaan oo waxay doonaan ku sameeyaan. Waxaa dhacday qofkii la baadhanayay inuu qayliyo magacyada uu garanayay, in Cabdilaahi Godhe, inaa Xajaalaay, inaa Heblaayo, magaraasa qofkii markuu qayshado in iyadoo la maqlayo aan loo soo baxayn. Waxaa dhacday markaanu dadkii ka wargalay aanu weydiinay nil maxaa sababay, waxaa ku leeyahay intii anagu dumar baan u badanlahayo cidina soo bixmayso. Marka hore baanu layr ka baqtayna asiga kalba gruub nooga jabinayeen, markaa baryahaaba hawshaas way jirtay oo afartii habeen ugu dambeeyey baa anagu halkan mid baanu ka halkana mid baa lagu diray halkana mid baan shaamada ugu shubeynay. Adigu waxa weeyaan wax ay la qabsadeen, dhibaato ay la qabsadeen oo baryahaaba dadkan haysatay ciidamadaasi guuratigu markii ay hawshaa u kuur galeen ee ay qabqabteen, waxay qabqaban karayay ee godadka ilaa nasiyo hoostiisa ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa halkii taara dheer madrasadii taara dheera ee iskuulka salaamiya al ashar iyo godad ku yaala ilaa iyo xisbiga hoostiisa ilaa iyo baashi maxaa la yidhaahdaa golchano ay ka soo qabteen tuug waaweyn iyo kuwa yarar iyo nooc walba. Xaafadii waxay soo jeediyeen inaanay sidan ku garayn oo ay u baahan yihiin inay waddooyin waaweyn ka dhistaan oo daamira si ay xaafadii u camirato, gawaaridii usoo dhex marto, oo haduu albeeda kadi leeyahay leerarkii shirkadaha leerka lagu kalifo inay dee leer siyaada iyagu bixiyaan oo iftiimiya xaafadii. 17 waddo ee tabarucaadka ee sadaqa tijaariga ayay hawshooda u galeen naftooda iyagoo u baqday. Waad fahmi kartaa inaan Soomaaliland ba dhisi karin 17 waddo, laakiin dhinac waxa weeyaan dee waa camir baa guryahoodi baa qalgaroobaya, laakiin waxa weeyaan oo meesha waa camir gabadhi baa maraysa, laakiin waxa weeyaan waad fahmi kartaa dadkaasu dhaqaala intaa leeg waxa ugu kacayeen amnigoodii. Runtii waxaan ku hadlay ujeedada waxa ugu qastigu xaalada amniga iyo duruuf soo food saartay xaafadan ama labada xaafadood ee isku dhafan ku yaala degmada 26 Juun, gaar ahaana xaafadda Almis iyo daruuraha, taasoo runtii ay la qabaan dhammaan magaalada Hargeysa oo aynu ognahay inay ka dilacday fowdo ballaaran runtii dhalinyar fara badan oo runtii iyagu xaalada ka sameynaya xaafadaha magaalada Hargeysa gaar ahaan labada xaafadood. Haddaba markii ay isu tageen guddiga, haddii aanu nahay guddiga xaafadda loo istamaac ummata calaa uma yanfacka bishaq la yanfacka ilaa bishaq qadka dabalaalik, runtii qofku dambe markuu maqlo waddii wax laga hadlayo iyo dhisideed wuxuu sunay maxaa wax looga qaban waayay dhibaatada aafada ballaaran ee halakeysay lafdhabarteeni dhaqaale wanoo kalena waxa weeyaan waa badroonka dalku leeyahy oo ah xoolaheenii noolaa. Laakiin waxa weeyaan saddexdan waddooyinka samayntoodu waxa weeyaan horta wixii laysugu tago gacmood jirba wax ku gooyaane ayba wax laga qaban karaa. Saddexdan qodob aan kusoo koobnay deenahay guddiga xaafadda iyo wax garadka dhacday inuu hore loona soo ogeysiiyeen annagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha inay dhacdeen waxa jirteed ammaan darro dhalinyaraas urursatay oo burcad ama burcad xaafadeed ama qowlaysata oo dadkii baadhanaya. Saa darteed waxaan usoo dirnay kuurgal iyo xogogaal, waxaan nala soo celiyay raboodo in dad badan la baadhay, qaar wax la yeelay. Marka waxaan usoo dirnay ciidamo habeen saddexaad soo qaqabtay dhalinyaro tuug iyo dad tuug hore ahaan jirtay oo hore u xidhnaa
سادرتيد إن وسير كريمة جدوه إياه إن وسارد أي حكومة دبوا حي كرتين إن لجبوريو لأن يرداس سبب شيء يجود ده حافظ ده سبب شيء سمعين إياه ودوينك ودوينكوا حكى قب قاتان هرمر قبل شدة وحكى لوك قب قاتان إن الصعود كجديد كإياه إسكحرك ودوينك وحكى لوك كبيان دقلها إياه مهرداه ودوينك لقاك فرنا إياه حكبيان دقلها سادرتيد إن أحي يرادا أما درادا مركا مركا واحد عادا إن مركا إن لامي ماشي تهاي إن قاعد صامر يفتين كي حقوق قبنا يو شركة ذا لفتر كودا إن لاركو أميلها ركن ذا براكة تاجيان ألعام بدك واحد يان مركا سادرت ذا حيران تام أما درادا يمدوكي فرا بدنا يدك اللوجو بعدني إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرجيسا.